هذا هو قارن وإذا على أنت وعده بعلمك عاية ورأسك شقد لا برع ربارك يا الجل أيا خراب كيرك حق عينها هديده لما أفر بول على كيان على مجلك رارت جدك كلا جاي يعني من على لوس لوسي جدك ده ليسي قدرتك قدر وعد سايا لهم مركا كي كلا قبور على القلا يا أم براسي يتقسي وين أكرهني تك كدين على مركا واي وحشي يا بر عبتي سنو بسوي خاص إنه سفوري وهرت مركا قف عاية جد الحال لها dadka shacabka waa lagu maaweeliyaa baarlamaanka buuqisa lagu damiyaa gudiga waxa laga rabaa qofti isku noqoto hada ama kuu ku jira ama kuu lagu soo daray warka hada keenay weesiin shan hay'adaha hubka galay committee maxkamada aan kaga yeeraa in karto ina ogaatiin waay hadii ka hada baraalkii saaga diiqay aan waalidiin gudiga diiqay lagu ugu jirto ha isku galinida ka leexda baraaka taga xoolo loo qaata dadka qofti ciidaba ka mid baarlamaanka sagaalad baa joogbaaga أنا مسيحيين أنا بشاو وحكم بلا ورطة دي لي نقص قلا فراء ودعو ورقد بها ورقات بقول كي دار دي لي نقص عير لالي تتايا قلا صفراء ورطة لأنه قلا شلي في مهسة حتى كان لبي علي لي واحد قدوبتي باشا مركا جوغو اللي وانا أهي وح على لوح بربلان وجوغو إلا الشيء قال يسو دور مركا أجنداك بحضرتي علي دي واسي عدر دارا إلا ما نوما سنتهي أجندانا كبهين دقيقان محقو درسين انت قلو أفا سنتهي الوالو قدامك الأجندة من علي عن الكلمة اللي وقصبها وحاروا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خرطوا والله بارماك وصلنا من الله يا أبنى سيدر الزمسارة هذا كور شيء فوحدة سيقلوا يسوى في عينه خرطوا حاكا بالعوى عطيهوبك لو قدق إلا ساري خرطوا قدق قلبك وقرن وقالوا حدا اللي يكون هذا تصورك وحو شيء يا عدتك ديجا عنده رشاد عسكالي خرطوا دادك على الدري oo haddii dooda ay deegaan doorashadaas kamid ma horta dadka la diraa waa inay gal yiri bisaha aan horta qodob horta saas uu sheegay horta taas dastuurka xeerosaadka la akhriyo talawaad hubkan wixii loo waday hadda hore loo sheegay horta beesha meeshaas degan waa u mahad celiyeena ummada Soomaaliyeed oo dhan ay badbaadiyeen waxay sabab u noqdeen in aanan la dagaalamin hubkaas khayaarij gacanta u gelin haddana waxaan ayada codsi u direynaa horta hubkaas inuu gacantooda ku jiro ay sida ay u qabteen ay Ilaahay ugu badbaadiyo dad Soomaaliyeed haddana uu gacantooda ugu jiro oo isaga gacanta argagixisayna gelin gacanta dadkii shareerayaasha ahaan ay isku soo laabanin oo ka shaqeynayay inay dadka Soomaaliyeed qabiil isugu diraan ee kuraas ku raadiyaan hub sharci daraa dadka ku handanaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ay fashiliyay ee gacantooda ay ku sugay hakuma hariyaano sida ilaahay ugu badbaadiyay waxa u sheegayna in ugu badbaadiyaan nin loo diray iyo wasiir loo diray iyo oday loo diray waxa sidaa ku kahdoomin hubkaas ayagu gacantooda ku jira wixii maanta kadib lagu hadlayo ugaaska caabud waa waxa u sheegayna dambigaas iska la hadow dhig hubkaas wixii lagu dilana asa sabab u ah aakhirada dadka waxa loo diyaa u galaan marka hubkaas gacantiisa inuu ku soo bixid oo dadkan Soomaaliyeed ku kala badbaado horta intaas u sheegayna ummada Soomaaliyeedna ha ogaato dowladdu waxa laga rabaa anaga waxaan ogeynaa anaga Itoobiya cola in Itoobiya hub laga soo gatay ee intaas la'eg ee la soo tahriibinayay waddankan inuu dowlad yahay oo xuduudihiisa ciidamo ilaaliya ee leeyahay iyo in kale horta su'aal la rabaa in iska weydiiyo hubkan dowladda haday tiraahdo aniga horta wax ka moogeyn waa ceeb iyo dambi sababtoo ah ayada mas'uuliyadda qaaday xukuumadda iyo dowladda ayada laga rabaa hubkan meesha ku imaan waa ogeyna daytiraan waa dambi kale oo kotorbaanistayaal iyo qiyaano qaran inay Itoobiya lacagta Soomaaliyeed canshuurta digay hub ugu soo gadaayaan waa dambi kale marka horta meeshii aadi lahaayeen laga rabaa dhiiqeen waa kula jiraan xalaana laga rabaa maahane guddi baarlamaanka laga saaray odayaal la biro reer hebel iyo kiiska kuma dhabaahay waxaa laga rabaa hebel iyo hebel iyo hebel oo odaysan maxkamada la keeno xeer ilaalinta la soo hortaago wixii laga rabo la sheego ummadda Soomaaliyeedna ogaato haddii taas la waayo waxaa dhacayso dowladnimadiina in la weynaayo oo qof kasta ay hub tahriib raadsanayso say ku keeni karto ay ku doonayso laga ganacsayo mid kale oo ii sheega waxa way baarlamaanka markii naqalteenta hubka laga qaadayay waxaan sheegay Soomaaliyeedna la heshiinin oo heshiis iyo dowladnimo saxa oo kontaroolada waddankan oo dhan gacanta ku haysinta laga helay inaan lagu degdegin horta maanta macaankeedu waa haynaa una qabateenti la qaadi macaankeed maanta waa heena waxaan ognahay kaas la tahriibinayo maahane maalin iyo leen hubin xamar keeno sababta lagu keenayana la ogeyn dagaal lagu galaayo uu soo jirin aniga laba soo rasanad lix bilood ka badan
أنا أقول لك بادية تجينا سوق بكارك مشان بادية جري وحال صلها ولا دجال ما شاء الله قاعد كارا حد وحال سوق ها وحال إن جي أو ينط أنا دجال هاي صوت أنا دجال كده دجال يعني صح وشباب ولا دجال ما هو كان مالك السلكين أنا وحلو قبلها هو ولا قول لي صلها شباب ولا قاعد كارا وسعر دجاجان دجا وحال سوق سعرته هو كي يو إذا كويتي سوا ولا قط لكن وحال سمي شقده لا ما قادر لا لم يحساب تمن لم يعرين baarlamaanku ma yeeri tan kale oo gudoonka baarlamaanku waxa la leeyahay waxa xasaasiyad dhalay laga hadlo xilibaan waxa kale oo ku shaqeeyay harto waxa xasaasiyad iyo dhibaato hadduu ka hadlo muxuu sameeyay guriga iska joogaan xilibaanka shaqadiisa ugu dhan waa ila ogaata xasaasiyad iyo boqti iyo dhibaato inuu sheego waa si umadaan ay boqti iyo dhibaato looga bogsoodo hadii laakiin la dabool oo liiraya la sheegin xasaasiyad yaa laga hadlo dhibaato ay ma ahay ciidan ku gooda laga dana rasaasti yaa laga dana waa la musuqmaasuqa kuwa la soo tahriibiha نحط ميماهس وريلا أنت لقى أبسط وحاس هلا هلا اللي بعنا وحاس دي نكريان أدين كان مسؤولية ده اللي دين داري الشعب كان دين كان بتشيل خب كان وين مالو سر قاعدة بدك لو دير عينا قانون ك يا تستور كسيدا وقوة في اللي حنا نيكو وعند الله بيري بدك لو دير عين قلت جل وحال ربع ماشي عن أنت الجوع أنت كده يا دور أنت من قدي على سمي قلت لي وحسي علي يا عرك أو ماشي عن أنت ما هذا ده وحاس وحاس مسوا عرقني نتيجة أنا أرجعني دواعي أنا أرجعني قد الحال لها دتك شعب كانوا لقنا وليا بعلمان كربو قصر قدام يا قد الحال كانوا وقفت أسكن قط هذا أم كل كجرا أم كل ولو صادره ورك هذا كاني يسين شهر هذا هذا هو كذا يا كميتين محكمة ده اللي كذا يرى عندك رأيت إن أولادي معي هذيك هذا برال كيس تاعه ديك يا لوالي دين كذا ديك لوالي كجرتو هزكو بلني ده كله هذا برال كتاعه تاس تاس أول بحاء tambeelaha dagaalamaayo oo Soomaaliyeed beelaha Soomaaliyeed ayaa dagaalamaya laakiin sababtay u dagaalamaya waa ognaa dadka hubka ka ganacsaa isku diraayo siyaabo kale inay ugu faa'iideystaan rawaad laakiin Soomaaliyo ilaahay waxa leenahay dadka aqliga soo celiyo tan xasaanada waxaan rabaa hadaa tahay libaanka igu horeeyay $100 lacag oo kaalood markaa waxa lay waa laga joojiyay mikrofoonka xasaanada kamid ma hala xasaanada kamid waa taabale $100 ba ogolo lama saxiixin hooga laga jirtaar saaxada midis oo midana $100 doorro laga qaadayo hadaa ka adis bukrab ma laga xira ila adiga ba ogolaadid ma saxiixin lugu waydiisani hooga laga qaata xasaanada isagnita hooga laga qaata dadka qof saxiixin ma kamid baarnaba ka sagalaad ba joogbaaga ani ma saxiixin ani bisha wax ka bilaawda harta diiliga goosto gala fura u dacwo war abba horkaas boqolkeega daradii ninka goos ceer laalinta taaga gala soo faraar laana galaasiga uma haysto hadaa ka lagu caliilay waa had gudubtay xasaanadu waxa kale hadda wuxuu ka hadlayo kale xilbaanka madala xilbaanada si caadi u caayaayo waxa la yiri horta odaya wuxuu lahaa ay iyo sax iyo gabar iyo wiil ayga laga dilay gabadha waxay tiraa abuu ma ka hadash waxa uu dhahay ma yanaga dhaaf ay waa dad isku ma qabsan karnay sicii la dilaanane abuu ma ka hadash maya naga dhaaf wiilkii la dilay waa barartooday waxay dhaadaa daayiga ka hadleen sac laga ma dilin leen sacada ka hadleen wiilka laga ma dilin leen horta maalin oo intii loo banaanka shir jaraa'id ku qabtay dastuurka waa laga doodayay laga lama hadlin hadda wuxuu gaaray inuu idaacada intuu wacdo baarlamaanka caayay war asaga shaqada loo diraayo airport-ka yaa laga dilay roobka yarka oo xagaayaha hadduu lambar 4 booyada la keenay lama gali karo horta jidki kala jaaga nimana laaluus loo sii jidki dhexdiisi gudooday ka qodeen waa dhisaaya lagu mar karo kii kala qabuura lagu qodaya ambalaasi iyo taksi waaweyn oo karoodii dadka ku dhintay alay mari karin waayo wax u sheegaya mar ceebtiisa ma bisogey hoos inuu soo fiiriyo horta markoo qof caayay waxa Allah kaba tala kugi kaba dhiga kaba laga tala kugi sa la fiiriya qof noocaas oo ayada dhiiqa ku dhex jirto inay maalin iyo leyl xilibaan caayso war xilibaanka shaqadiisa wuxuu yahay walaal qaldan iyo walaal sax waxaan ka rabnaa gudoomiyaha baarlamaanku inuu waxaas ka qaado tilaabooyin oo madaala iyo sheeg in dadka kala tirada badan oo xildhibaanada caayaayo mid kale waxa la yiri waxa ilmaha ka tashtashay waayelka ka tashiilmayaan waxaa looga diraa shaqada nimankaas ay hayaan xafiisyada waaweyn ee dawladda laga dhaacay horta xildhibaanada lacag lagu bixiyaa waa lagu siiyaa kuwa idaacadaha lagu siiyaa hal caay laakiin waxa ogaatay dawladnimada ay joogtay shan iyo toban cunug aa keentay ayuu wadankaana dhan gumeystay talyaani iyo ingiriis isugu darsanay anaga waa weyna meesha ku dhaawdno qarax iyo wax ka filaynaa inuu soo badbaadiyo caayo cunug talyaani ayaa la soo siiyay iyo waxaas ku doojimeen horta waxaan ka shaqeeyay waana u soo baaranay waana aaminsanahay runa in laga
amaanu kuma raadiyeyno ducada kuma rabno shaqada aniga gudeyno waajibkeena iyo gudeyno qarara u naqaana marka dadka ayaguna way nagu daalin annaga waxaan ka shaqeynayno waa wax sax waxaan ku soo gabagabeeyaha intaan tan koowaad u yeeridda dhammaan laamaha amniga wasaaradda gaashaandhigga wasaaradda amniga wax looga si wax looga weydiiyo dhacdadii hubka ee khatarta saacadda ka dhammaatay miya waxaa sare u aaseebtay maydaanka walaalow ma tahay xilba waa maasanta waa maasanta waaye waxaa idii sheegaa laakiin baarlamaankan in sharciga la ilaaliyo